wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo ay weheliyahan salaadiinta iyo waxgaradka deegaanka degmada ceelaf weyn ayaa kormeer daadejinta nabadgelyada laga xidhay deegaanadaasi ku maray deegaanada good barwaaqo gal iyo qaac dhabar mamac shoodhe iyo darweyne waxaana ay mas-uuliyiintan iyo madax dhaqameedkani dhammaantood ku booriyeen dadyowga ay dhulkaasi ugu tageen in ay ilaaliyaan nabadgelyada horumarkana soo dhoweeyaan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waayeelka gacantiisa waxaa daba socota gacantii dowladda gacanta dowladduna wax badan baa dhaliishtana maanta tirtirsi badan bay qabtaayoo ninna ka baydhi mayso waxaanu idinku baraarujinaynaa waxaanu maanta dowlad ahaan hore waayeelku waa idiin soo maray waxaanu dowlad ahaan u maraynaa inaanu markhaati ka ahaano inuu guddoonkaa ka dhacay ceelaf weyn inuu idin soo gaadhay xalkii ugu dambeeyey soomaaliland cidna laydinkalama harin madaxweynuhu daqiiqad daqiiqad buu soo hadlayaa intaa waxaa la doonayaa nabaddiina war toddoba jeer bay isku noqdeen culimaa oo diinka ugu waaweynaa waddanka soomaaliland oo aad tifiyada ka daawan jirteen baa go'aamada soo saaray ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu saa'id uu ku dhaabadeeyo nabadgelyada in la qaato oo dadkayga aan u sheegno oo la daadejiyo ayaanu u soconaynay sidaas loo sheegana goobaha waa soo wada mari doonaa reerku dego haddaa la yidhi maanta berina goobaha wixii harsan baa lagu bixi doonaa nabadgelyadaasaanu isla qaadana waa nabadgelyadaa ma qaadanaa aan ku garbagallo cid kasta oo nabadgelyadeenna waa laynaga quusan waayey quus waynu ahayna waa laynaga quusan waayey weli laynagama quusan mar haddii laynoo imanayo waxay ahayd in hore laynooga quustaa laakiin laynagama quusane maanta aan isdabaqabatayna baan leeahay aan isdabaqabatayno darweyne waxaaan kaga tegay dad isku duuban oo isku mid ah oo walaal ah oo aanu isugu talinaa baan kaga tegay waxa weeyaan toobada ayaa waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid a murug bay leedahay waanma qof qof walaalkiisaoo muslima dilay oo jaarkiisa oo qaraabadiisa oo eelkiisa ayaa farxad igu furanta farxadiidi inuuma fura waxaan leenahay aantoo waxaa la doonayaa inaad gacmaha isqabsataan waxaa la doonayaa inaad dadka isu keentaan waxaa la doonayaa hooyadu waa madarasad inaad madarasad wanaagsan noqotaan oo ummadda nabadgelyadeeda isu keentaan waxaan doonaynaa inaynu ka baqanno oo ka cararno cadaabka ilaahay ma cid baa doonaysa inay cadaab ilaahay gasho waxaan leenahay war nabadgelyaa la qaatay waayeelkii haddaanu nahay nabad baanu dadka ugu talinay nabadgelyaanu u fadhiisannay waanu ku heshiinnay waa annagaa wada soconaa waanu idiin ku nimi ilin baanu u gaadhsiinay dadka miyigaanu ugu tagnay waxaan leenahay war kala shakiga ha la joojiyo marka waxaan leeyahay dhinac walba waxbaa laynaga tusa reer darraweyne waxaan kula talinaya oo ka codsanayaa walaal ilmaadeer ilmaabtiyo habaryaro eedooyi kulli magaceenna wanaag dambe mooye dararweynaa wax xumi ka dhaceen waxsan mooye waa inaan la maqlin colaaddan waxa ugu badan ee hurinaya waxa weeye waa qurbajoogiinna qurbajooga gobollada kale muxuu qabtaa qurbajooga gobollada kale muxuu qabtaa jaamacadeenna tacamuud baa ugu horraysayo qurbajooga reer boorama sameeyey dahargeysa reer booramaa sameeyey taburco qurbajoogeedaa sameeyey waxaynu u baahan nahay dadku inuu fakaraa buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay dadku inuu hore u maraa buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay dadku inuu nolol mar walba nolosha uu joogo nolol ka wanaagsan uu helo maanta waa maalin oo waynu noolnay waa in lagu fakaraa berita mitan ka wanaagsan inaynu ku noolaano Siiq Maxamed Aran, Sab TV, Ceelaf Weyn.